بسم الله الرحمن الرحيم ومر كله يو معلق إن حسابته مع عبد القادر سودا وهذا وما دد إن حسابته هاي وفصل كني فوان كها تابتر كله بعد عشر كيسي كواد اللي يهدو algebraic simplification إذا تذكر كاركتان واي أوكي هذا بقى مر كان نكاه الله إنه algebraic simplification اسمح الله جرب عرضه مركو عشر كام برتو إنه قيبو ama marka uu daawado inuu yaqaano maxaa laga rabaa ko use letters to represent numbers write statements in algebraic form simplify algebraic expressions factorize an algebraic expression by grouping remove brackets from algebraic expressions evaluate algebraic expressions by substituting numerical values apply algebra in real life situation way points kaas laga rabaa inuu qaybo ama yaqaano ama ka adag yahay وأيها هذا واحد إنه هرو نقارن مركا مركا إنه كهلا إنه algebra simplification نسميه algebra مركا إنه كهلا إنه هرد algebra هان وحيكون هذا الشقي سا arithmetics and numerics واي أما letters and arithmetics means or سكر هذا إنه دقنه ونمبرس يه وهو يا أما حرفه يه وهو يبغى شقيني يا نمبره وأيها مركا algebra واحد يفلو قرينين اللي يراهدوه محمد بن موسى الخوارزمي نقاسي وحوها نين عرب وخبيرة نقاسي يا ديفلوب غريي ان سيدا درتهد إلا يوم يومنا هذا نواتن لا استعماليو مركا وحوو إيه آد بينو مركا هريانو دغاغنو عشر كينا عرقنيه مركا إنو كهلا إنو الجبرائك تيرمس أما الجبراء مركا إنو كوار رما إنو الجبراء Okay, algebra marka marka inu leenahay ko wa arithmetics or are numbers ama numbers and letters together. Why? Together. Yo combined ah si aanu isticmaalayno tusaalahan 2 plus d. Why? Ama labo plus ba ka doontid tusaalahan siyaabaha soo kala markay nuga faa'iideysano ama si kala aynu eegno aan raahno laba lagu dhuftay ba laba lagu daray ba baan leeyahay laba lagu daray ba laba kun oo shin ama laba ayaan ku daray ba baabuur baan laba ku daray laba waa number caadi ah ama laba qof iyo baabuur baan isku daray isma yeelan karaan wax isleh ma sida darteed xeerkan xisaabaadka way aqbalaysaa laakiin wax isleh maahan sidaa darteed waxaa soo kala saamarkay wada shaqeynayaan ama si kala hadaan dhaho albaab loo geeyay albaab waa laba albaab iyadana waad aragtaa waaye okay fuusto lagu daray fuusto kale waa laba fuusto waaye siyaabahaasi marka waad aragtaa iyo qaab xisaabeed ahaan baa looga faa'iideysanaya laakiin kuwaani waa wax isleh kuwaani waa wax isleh laakiin labadan isma lahan waxyaalaha noocaas oo kale si wada shaqeynayaan ama tusaale ahaan laba haddaan ku dhufto e iyagana markaan isku dhufto waa laba a ama laba albaab kaa doontid sa haddaan iraahdo sa haddaan iraahdo just same isku siba u qurmiyaan haddaan e ku daro waa 2a haddaan e laba ku dhuftana waa 2a marka siyaabahaas ay noqon kartaa addition form bay sheegi kartaa kani marka waa horgale horgale algebra ama horgale wuxuu horgale u yahay maxay letters-ka wuxuu horgale u yahay maxay algebraic forms-ka way marka sidaas oo kale markay tahay waxa la yiraahdaa term one term intaas ku dhufsan baa waxay tahay term ama tibix laakiin intaano kale waa term yana sidoo kale term ama waa tibix soomaali laakiin sidaas oo kale markay isugu darsan tahay tani waa laba term ama waa two terms waa two terms laba tibixood wey oo midna waa kan midna waa kan soomaali marka tibxa isu imaanayo is yeelanayo one term isku noqonaya iyo waxay kale yihiin laba tibxood oo aan islahayn sidaa darteed marka horey markaynu dhaqaaqno siyaabo badan aan fiirino algebraic termska marka si kastoo aan dhahne markaynu dhahno 3x markaan dhahno maxaa yiraahdaa tusaale ahaan 5y 2d 4t minus 2 all waxa weeye algebraic expressions waa yahay sidaa darteed haddaba maadaama algebraic expressions ay yihiin si tusaale ahaan metal bal aynu fiirino qaybaha kan bal aan eegno waxaad u jeedaa tusaale ahaan kulgood waxay sheegayaan 4
x plus y taas iskool markaa tiraahid waxa weeye afar xariiq lagu daray yambo iskuma darsamayaan wax islaah maaha waa adiga u jeeda inta marka ma dhaafi karo marka waxa iskool markaa la yahaa algebraic expression maxay yahay expression y expression marka maxaa loo leeyahay kaliya inaan intaan haday wax wadaagaan oo yihiin oo kale 4x plus 2y ama afar xariiq oo lagu daray laba yaambo inaan waxa ma samayn karo isma dhex geli karaan wax isku darsamaya maaha sidaa darteed kaliya waxaan samayn karaa inaan wax wadaajiyo oo aan stepka bis baan samayn karaa inaan wax wadaajiyo wixii ka dhexeeya aan ka isreeyo kaliya samayn karaa maxay wadaagaan labo labay wadaagaan laba ka saaro halkan waxaan ka hadlaa laba ka saaro laba macnaha u qaybi waya ka saar maaha ka saartu waa u qaybi waaye marka laba markaan u qaybiyo waa 2x halkana markaan laba u qaybiyo waa y kaliya marka inta tan iyo intaani waa isku mid marka kan maxaa weeye waa isro intaani waa factors waa isro laakiin oo inaan intaas sameeyo ma wax kale ma sameyn karo hadday saa u qoran tahayna inaan isku dhufto bracket ka saaro saa u salaxo oo kan ku dhufo 4x kana ku dhufo 2y inaan saa dhaho mooyaane algebraic expression ka wax kale ma sameyn karo adeer intaa bis baan sameyn karaa wax kale ma sameyn karo step kale ma sameyn karo waa markaan ka hadlayo marka hay algebraic expression iska markaan ka hadlayo way sidaa darteed laakiin marka aan ka hadlayo oo tusaale ahaan marka halka fiiriso 4ku waa coefficient مثال عن وكوفيشنت كوفيشنت اما هو هرغله كنا وام هاي فاريبل اما هو دورسومي اما هو انون فاليو this is also unknown value sidoo kale marka labada tani waa two different unknown values waa laba kala duwan laakiin laba isla hadhay yihiin oo ay tahay tusaale ahaan 4x plus x kale waan isku dari lahaa oo 5x bay noqon lahayd laakiin isma leh oo markay kala duwan yihiin oo ay y tahay iskuma darsami karaan marka iskuma darsami karaan isma yeelan karaan marka inaad aad uga fiirsato aad bay muhiim u tahay sidaa darteed marka expression haddaysan ahaynna equation bay noqonaysaa marka saa maskaxda ugu hay marka algebraic expressionka halka maxaan fahmay iyada waxaan samayn karaa ama waa isreyn karaa ama waan furfuri karaa oo bracketka ayaan baabiin karaa anoo ballaarinaya waaye intaa mooy wax kale ma samayn karo sababtoo labadaani waa laba isir isirkaas iyo isirkaas ay leedahay wax kale ma yeelan karto intaa ma dhaafin karo shaqo kaaba sii badan intaa ma qaban karo that's why marka algebraic expression ku ay u kooban tahay ama ay u raad gaaban tahay way okay hadaba daynu fiirino marka bal halkan fiir hadaba example iskan marka inu fiirino by grouping like terms bal example kan fiir like grouping positive and negative terms example kaas inu arkayna hadaba muxuu yahay examplka sida halkaa uga jeedo waa example 1 mithaal ahaan maxaan isla raadsanayaa keliya waxa lagu yiri simplify fududee baa lagu yiri maxaan fududeeyaa 3m minus 8m minus 2m plus 16m minus 4m way halka markaad eegto kaliya waxa ku muuqda waa samayn karaa labadan kala jar wixii kasoo hara kaa kasii jar wixii kasoo hara kaa ku dar wixii kasoo hara ka waa samayn karaa laakiin haddii kale waxaan samayn karaa si yar oo ka fudud in shorty shorty kata way marka sheekadan eegno ama taxliilka hoose raacno maxaan samayn karaa oo kaliya waxaan isla dooran karaa bis kuwa isku calaamada kan iyo yaa isku calaamada kan waa balaas kani waa minus kana waa minus kana waa minus kaliya waxaan ahayn ma samayn karo stepka waxaan ahayn ma samayn karo aan ka faa'iideysto space-ke waaye oo ka iyo ka ayaa isku calaamad oo positive iyagaa isxijinaya kuwa negative-kana waan isla doonanaya sidaa darteed maxaan samayn karaa 3m plus 16m intaasi waa intii ahayd positive-ka kaliya waxaan soo qaadanayaa misana 8m minus 2m minus 4m waaye kuwa isuge waa 19m ama 19 ma oo kuwa kana isukeen waa minus waa minus 10 minus 14 minus 14m oo way wadaagayaan maxay wadaagayaan calaamaday wadaagayaan waana isku darsamaya minus 14m sidaa darteed goortaan labadan marka waa kala go'aya ila kana waa balaas kana waa minus waa kala go'aya maxaa soo haraya waxaa soo haraya 5m shan ma waa soo haraya
سقالية تون ما مركز لقى شراء أفرية تون ما 5M بسوها رأيه واي حتى ما كاسو كالي وادي قوتي يدوسي نسوحي جيني يا إسلاه كوا إسلاه بي نسوحي جيني كوا إسلاه أو لايك تير مسكا نسوحي جيني واي أوكي لا يا دبا استيبكا كالانا بلاي نوارن ومحيا استيبكا ينوحي قاي والسي حتى ما استيبكا نحيقا ومحيا قروبين لايك أنا لايك تير مس حتى نوا محي مارك وراء على مدهي نستفح أنه حتى واحد نستفح مينا كلي محي تبحاها إسلاه يقوى عن إسلاهين واي تبحاها إسلاه يو تبحان إسلاهين example 2 وياه هذا بس يكاد هذا ينفير إنه وحليني simplify okay 8x - 6y - 9y - 2x هذا بلاز يا ماينس كيف فكر مية لكن وحن كيف فكر يا تبحها يا إسلاه وها إسله تبحاها ريركس يكو رير واي با إسله لبدا أنه إسليهن لبدا أنه إسليهن دير محاورنا يكو إسله إسله دونو 8x يا لنعطي وحي لنعطي -2x سوق هذا كو كحيقة ومحيهن -6y - 9y سيو درتيد حالك أمر كامر يلا بدا أنك لاتر اللوه كلا علامة دي مع زوهري 6x كنا نحى سواهري كلا ما كلا جوا أيام ما يواس قادنا يواس يلان يان واس كبير أيام حين نقول يان مركا -15y - 15y مركا النقدين محي وذا كان وتبعها كده حية حاء ما وذا كان يعني ما وذا كان لكن وحي وذا كان نمبر وآه 3 مركا كيس ري يوم حكوا ريا 2x كنا 3 كسر أما أو قيب كسر دون رواية كسر سفهم زاي وقيب كسر تكسر جو ما هو أو قيب هو مركا تري مركا كسر محا أما أو قيب محا كهرية 5y واي أنت كلين نقول كرتا استبدل بوان قاضي كرو يهري مجرو واي أي مركا expression is كوادي قفهم algebraic expression مركو حلو اللي هو حوية أما وهو يا algebraic expression وحيتا هنا isireeyo mooyaan wax ka ma qaban karo markii ay u baahantaa inaan bracket ka furfurana waan furfuraya marka step iska mooyaan wax kale ma baahni way eega daba example ka xiga marka example ka xiga example 3 way example 3 muhiin leeyahay simplify hala ina yiri kuwa kan waa sugar raacaysa oo waa multiplication waa multiplication iyo maxaa la sugar raaciya multiplying with algebraic terms algebraic terms waa sugar raacaysa maxaa sugar raaciya 7a baa lagu dhuftay maxaa lagu dhuftay 3b kan kale oo b ah waxa noqonayaasna 2xy baa lagu dhuftay 5d way marka algebraada markaan isticmaalayo hadaan isku dhufashada isa ka dhigo xistina saan noqoto xogo way soo ekaanayaan therefore marka algebraada isticmaalayna waxaan isticmaalaynaa dot way marka meesha waa fahmaysa laakiin hadda kadib waxaan ku bedelanayaa dot algebraic form laakiin throwing markaan isku dhufanayo 2.3 hadaan ilaahay iyadu decimal bay ekaanaysa oo waxa qasab markaa inaan tan isticmaalo laakiin algebraada 2x times b markaan dhaw waa la fahmayaa way therefore marka hadaba inu aragno marka algebraics kan kuwan waa isku dhufanaya marka marka labada tiro isku dhufo maxay noqonayaan 21 ab ku dhufo ab 21 ab simple way inta kana maxaa sameynaya waa isku dhufanaya labada tiro xarfahan ayagu isma dhex gali karaan way isaga oolayaan say maxay noqonaysa labo shan ku dhufo waa 10 ha ya da ha ya da inta kaliya noqonaysa simple markaas waxaan filayaa halka in si fiican la fahmay oo aysan isdhex galayn waxa kale wax isdhex galaya aysan ahayn marka aysan isdhex galayn marka tirooyinka horgala aan qaadanayaa kuwa kalena waan qorayaa therefore way isku dhufan yihiin marka waxaan u maleynayaa halka in la fahmay okay hadaba ay noo aragnay step ka xiga marka example kan kana ay noo aragno kuwan kana way marka aynu qaybta u gudbaynaa bal aynu aragno kuwan qaybta qayb marka ay noqoto bal aynu aragno next example aynu aragna marka hadda maxaynu sameynaynaa marka hadda waxaanu arkaynaa
diffusion of algebraic terms sidaa kaaga muuqata waa yahay example 4 example ka afraad baan arkayna waa yahay maxaa la yiri simplify fududee fududee maxaa fududeeya waxaan fududeynaya 12 ha a ba loo qaybshay 4 a x way intaas oo kale markaan isu qaybinayo waxa aad muhiim u ah markaa waa 2 alif x a b divided by 4 a x waxaan aad uga fiirsanayaa halkaas aan tixgelin siinayaa yaa isle tibxaa isle a iyo a waa isu qaybsamayaan a u qaybi waa 1 a u qaybi waa 1 x u qaybi waa 1 x u qaybi waa 1 waa yahay halkaa waxa ku soo haray b kaliya xarfihii okay labada tirooyinkana bal fiiri waxa u qaybisaa 12 u qaybi waa 3 12 u qaybi waa 1 maxaa isku dhuftaa marka 3 hal ku dhufo waa 3 hal kale ku dhufo waa 3 ku dhufo ba waa 3b ama 3 ba loo qaybshay hal hal ku dhufo oo hal kale ku dhufo waa 1 therefore maxay noqotaa marka tiro kasta sida aynu naqaanay algebraic ahaan 4x haddaan halkaa dhigo hal baa u qaybsan hal baa ku dhufsan haye hal baa jibaara hal baa balaas baa u qarsoon marka intaas oo dhan waa xeer xisaabeed laakiin innagoo xeer xisaabeedka ka faa'iideysanayna misana waxaan qorayaa bas waxaan qorayaa 4x kaliya marka waxa ogaataa in hal u qaybsan yahay marka halkan hadda mar hadduu hooseeyo waxba i tari maayo therefore waa 3b saasay marka 3b ku taha way halkan in la fahmay baan u malaynaya okay haddaba aynu aragna marka example-ka xiga haddaynu hal hore step hore u kacno order of operations baynu arkaynaa haddaba tusaale ahaan example-kan bal aan fiirino marka example kale oo very simple isna waa order of operations okay example 5 okay order of operation marka aynu leenahay waxa layna yiri example-ka waxa layna yiri find the value of 16 times 2 minus 3 divided by 3 plus 14 divided by 7 way okay order of operation markaynu leenahay marka waxaynu eegaynaa afarta xisaab fal sida ay u kala horeeyaan looga shaqeeyo innagoo isticmaalayna qaababkeenii la oran jiray qaab xisaabeedka ahaa oo ahaa ida bodmas ama bemtas ka u taqaanid marka muxuu leeyahay xeerkan bodmas maxay ahayd markaa waa brackets operation is or of multiplication form this is a division multiplication also addition and subtraction innagoo tixgelinayna mar walba waxaad tixgelinaysaa isku dhufashada iyo isu qaybinta tan bidixda xigta marka bidixda midda xigta baan ku horumarayaa waa yahay laakiin waxa ugu dambeeya addition and subtraction waa inaa ogaataa waxaa ka horumaraya braakidyada waxaa ka horumaraya maxay aanan waxa la yiraahdo jibaarada haddii aanu eegno xeerka kalena wuxuu ina leeyahay bemdas waxa weeye waa barandeesis ama bractiska waxa la yiraahdo exponential ama jibaarada waxa la yiraahdo sidoo kale multiplication oo ah isku dhufashada iyo division isu qaybinta sidoo kale addition and subtraction waxa weeye mar walba marka waxa fahmaysaa isku darka iyo kala goynta ayaa u dambeeya therefore kuwa kale way ka horumarayaan sidaa darteed waxaynu soo qaadanaynaa 16 lagu dhuftay 2 oo laga jaray 3 lagu daray 4 iyo 10 loo qaybshay 7 halkaa marka aynu tixgelinayna qaab xisaabeedkeenni waxaynu niri bidixda innagoo tix raacayna isku dhufashada ila jibaara meesha ma yaalliin jibaaro iyo baraakidyo midna ma yaallo therefore isku dhufashada iyo isu qaybinta baan hormarinayaa sidaa darteed labadan isku dhufo waa 32 okay laga jaray 3 lagu daray kuwaana isu qaybi 4 iyo 10 loo qaybshay 7 7 u qaybi waa 2 7 u qaybi waa 1 2 u qaybi waa 2 maxaa kuu soo baxay 32 laga jaray 3 lagu daray labadan isu qaybi 2 waxa u qaybisaa 1 waa 2
هذا نوحن إيجا يا مرك يا وضم بيا كلا شركي إيوه إسكو داركي واي مرك عسان هرنا يا مركا كنا كنو جي إسكو دارك هرماري لبا دان إسكو صدر صدن يا لبا لغو داري لبا أو لغا تاري صده لبا دان إسو جي واي ميسا وا صدن يا أفر صدن يا أفر وعا كتر دا صده واي ميسا صدن يا كو هل قاعد يصير عن ليفه مي وانو ملاينيا؟ واي أي أنا أرجعنا استيقظ كوي استيقظ كلام عندي بفيرينو. أوكي. and space كم بنايسن؟ اوكي هذا ما انه ارغنا مركا فاكتوريزيشن في الجبرائك تيرمز الجبرائك تيرمز واي اوكي شكلها مركا متحرا عينه لازم سي اكسامبل 1 Example 1 أنا أردنا محين نسمعنا Factorize the following expressions Factorize إسرية بالغير Factorize Let's see Factorize كوان صوص على إسرية Sorry A و 2X plus 6B وعلينا يري 4X 4ax sorry 4ax minus plus one layer high 6ay minus 4bx minus 6by انت مركين نزرين يا سي او اه سي 1 هاي x square plus 5x plus 6 way steps kiyona ma nukala qaadno waxaanu kala qaadno sa unri farsamada ugu fudud inaan isticmaalo ugu kooban marka qaab walba hadii qaab fudud qaab ku xiga qaab kale oo xogaa advanced ama ka sareeya step ka sareeya qaybaha soo dhaseen nu isreen lahayn baarkayna labadaan maxay wadaagaan tibixdan iyo tibixdan maxaa ka dhaxaya waxa ka dhaxaya 2 baan ka saaraya 2 ama ka ama u qaybi weeyo ka saaristo marka 2 u qaybi waa x kana 2 u qaybi waa 3 plus 3 inta kaliya bay wadaagaan haday wax kale si wadaagaan waxa ka saadhay waa khald marka saa inaan ugu fiirsato way kuwaan maxay wadaagaan hortan si fiican ugu fiirsano kuwa kan maxaa ka dhaxaya okay hadaba halka markaynu fiirineyno labadaan maxay wadaagaan waxay wadaagaan 2 na waa wadaagaan tirooyinka a waa wadaagaan 2a 2 markaan u qaybiyo a na u qaybiyo waa 2x kuwaana 2 ka u qaybi 2 iyo a waa 3y way halkan maxay wadaagaan waxay wadaagaan 2 b na waa wadaagaan 2 minus na waa wadaagaan minus 2b minus ki waa waa ka saarnay way isreenay ama waa u qaybinay waxa ku haray 2 plus b na waa la baxay waa x kuwaana minus waa ka saaray waa ka isreeyay 2 na waa ka isreeyay iyo b maxay noo haray marka plus 3 y therefore halka markaynu marayno groupka iyo groupkan maxay wadaagaan waxay isagaa yihiin inta bracket ku jira therefore inta bracket ku jira ay isagaa yihiin ka saar 2x plus 3y bay wadaagaan halka markaa inta kala baxo maxaa ku haray 2a halka markaa intan kala soo baxo maxaa ku haray minus 2b therefore labada isir bay wadaagaan labada isir ba marka la isku dhufto inta keenaya marka waa inaa ogaataa labada isir oo kaliya ay leedahay waa isir kale male saw ina ogow gaata way kana ino soo haray hadii jibaar meesha yimaado xeerka inu isticmaalayno fiir waa saddex tibxood kaliya saddex tibxood markii yey marka waxa khasaba tan inaynu furfurno andraano labadan marka la isku dhufto waxay noqonaysaa 6x square oo waa maxay laba tiro marka la isku dhufto ka dhixi keenaya marka la isku dhufto waxay keenayaan kan
marka la isku daro ila maynis meesha ma yaalo marka la isku daro ama la kala jarana tibixda dhaxay keenaya labada tir horta kan maxaa keena waxa keena 2 iyo 3 waxa keena 6 hal lagu dhuftay hal ee 6 lagu dhuftay laakiin kuwa kala oo dhaxay yeelan mayaane hanu rayna 2 iyo 3 2x iyo balaas 3x balaas 2x iyo balaas 3x balaas 2x iyo balaas 3x markay noqdaan bal isku dhufo waa 6 x x isku dhufo x square 6 x square saas ay ku keenay labada tirxoodo kale sidoodan kula soo degaya labadan kale waa kan la soo dag waa x square kan la soo dag waa balaas 6 therefore hadda ay afar tirxood noqdeen gruubkaana maxay wadaagaan kuwa kana maxay wadaagaan saas aad u tixgelinaya labadan maxaa ka dhaxeeya x ba ka dhaxeeyay x ka saar maxaa ku haray x kana x ba x ka saar maxaa ku haray balaas 2 okay labadan maxay wadaagaan 3 bay wadaagaan balaas 3 x ma balaas 3 mana ka saar x ba ku haray kana balaas 3 u qaybi way waa balaas 2 haddana waxaan oranayaa gruubkan iyo gruubkan maxaa ka dhaxay inta baraagid ku jira dhaxaysa inta baraagid ku jira haday ka dhaxaysa ka soo saar x balaas 2 x balaas 2 mana gruubkan kala baxo maxaa ku haray x kana maxaa ku haray intii kala maran kala baxo intii kala maran kala baxay maxaa ku haray balaas 3 labada isir kaliya bay leedahay labada isir ba marka la isku dhufto keenaya intaa waayahay iyana saasaan ku isireyna hadaba step kaana halkaas aan uga gudubnay qaabka isireynta waxaanu arkaynaa remove in brackets way okay remove in brackets isna waa so simple sidaynu bracket kooga saari lahayn qaybaha kana ma bracket kisa looga saaro oo tixgel leh maxay xeerka qaabkan soo socda way okay hadaba example ka aynu gudubna hadaba example ka xiga Why remove the brackets? Remove the brackets. I'm removing brackets. Why? Okay. Remove the brackets from the following. A. A ma kam hay no tahay. Why no tahay 2e minus order of operation gen nok shaqayna balas man leeyahay minus 3e balaas 2e y b b minus 3d minus minus 6d minus 2 y halkaa markaynu tii gelinno maxay kani saamayn kuma leh sababtoo bracketka intaas ku dhufsan bracketka markaynu tix gelinayna kana ku dhufsan kan markaynu tix gelinaynana halkaas si fiican uga buuxso halkaan maxaa yaala halkaa wuxuu yaala bracketka ku dhuco saamayn ku leh halkaa balaas baa yaala therefore waa 2e kan markaan ku dhufto balaas iyo minus markaan ku dhufto mar walba minus ka adag marka waa minus 3e kana ku dhufo waa balaas iyo balaas waa balaas waayahay waa balaas 2e haddeeraan oranayaa marka maxaa isle iyagoo dhan waa isleeyihiin kuwan balaaska isku dar waa maxay noqonayaan waa 4e iyo minus 3e kala jar maxaa soo haray e keliya hal e keliya waaye kuwaanan u imanayaa minus 3d kan ku dhufo waa balaas kan 6d kanna ku dhufo waa balaas 2 therefore kuwaana isle koortan waa kala go'ayaan ka calaamadu kala duwan tahay koortay kala go'aan kana wax ka soo harayaan 3d oo balaas soo haraya iyo balaas 2 isma dhex gali karaan intaana ma dhaafi karaan intaasan uga tagay that's why loo yiri marka algebraic expression expression sabtu ta waa inta sabtu inta ma dhaafi karto way okay waxaan arkaynaa marka algebraic again also waxaan arkaynaa weli example kan xiga habeen arkaynaa oo ah iyaguna Number is inside brackets. Why? Okay, example here way. Why I will simplify. Like your bracket kasar, bracket kasar. Why is it extended? Am I no balar in 7x minus y or bracket kuchirte? Yo bracket kale 6x minus 2y. maxaan halkan ka fakaraynaa way halkan waxaynu ka fakaraynaa simple waayahay bracketka maxaa ku dhufsan xagga aday wax kaga dhufsan xagga aday wax kaga dhufsan isku mid waa furfuraysaa waa 7x iyo minus y
kanna minuska ku furfur minus 6x minuska ku dhufo plus 2y marka ya isle reer y ba isle reer y baan lay sorry reer y ba isle ku an reer x ni was leeyi marka ku isle ina sa doonta aad bay muhiim u tahay way hay maxaa oranaya marka 7x ya isle iyo 6x 7x minus 6x aye minus y plus 2y therefore kuwani waa kala go'ayaan x baa soo hadhay 7x laga jaray 6x waa hal x kuwana kala jar minus y iyo plus 2y way kala go'ayaan y da wax ka soo harayaan plus y therefore marka ayaan soo simple intaas ka soo hadhay okay example ka xiga oo ah number is outside brackets waa yahay next example waa maxay numbers outside brackets bal iyagana saan u kala tuurayna inaan arkayna waxa la yiri simplify sorry simplify a minus 2d plus e kan kalena waa maxay b 2a minus d multiplied by 3c way say yeliya kaliya kan bracket ka banaanka yaalay waxa uma dhaxeeyaan therefore this waxan ku dhacay ugu dhacaya labada ugu dhacaya marna kan ugu dhacaya marna kan ugu dhacaya marka waxaan ogaataa ku dhufo minus 2d kana ku dhufo minus 2e therefore isma dhex gali karaan waa kala duwan yihiin intaas aan wataya kana ay soo haray kana sidoo kale iyagoo dhan buu ku dhufsan yahay intaas aan ku dhufanaya marka kan marka horena kaasan ku dhufanaya kanaana horeynaya sababtoo iyada horeysa kan aan ku dhufto waa maxay waa 6ac kana ku dhufo minus 3dc 3cd iyo 3dc waa isku mid alphabetical-ka kala horeeya cd way iyadana intaasay noqonaysaa way 3DC iyo 3CD kan dhow waa isku mid just same kan doona horumarin karaa laakiin alphabetical-ka D iyo C ki horeeya bay ku xiran tahay therefore sas muhiim waya hadaan saa qorano waa okay hadaan sida kale qorano waa okay waan D da horumariyo waaya sidaa waa jeedid waayahay aynu aragna hadaba algebra evaluating algebraic expressions cashirkeena inuu ku dambeeyey wey why algebraic expressions okay haddaba halkaan markaynu marayno aad bay muhiim u tahay marka haddaba example kan aynu arkaynaa this is the example one example example one tan arkayni waxa la yiri hadii x ay leeg tahay haday x leeg tahay 3 y ina leeg tahay 4 sidoo kale z na ay leeg tahay 5 fine find the values of a 2y plus 4 b y divided by x c 8 minus x y صدح استبى النار كنا هذا 2 times maxay ku bedelayna this is a substitution wa isku bedel algebraadan ahaysano ayaan evaluate garayna ama soo saarayna qiimaheeda maxay inaga ku bedelayna mid walba qiimaha inuu haysan x iyo y iyo z waya 2y plus 4 waya halka maxay y ku leekayd y maxay leegta way waxa leegta 4 4 barta soo dhig isku dhufo 8 8 plus 4 y misa 12 waya kan xiga y intee tahay y waa 4 5 by x na waa 3 waa maxay marka hadaan fududeeyo 1 1 over 3 ama inta sidaan dayo jisse way okay kana ino soo haray waa 8 minus x intee ahay x waa 3 3 8 minus 3 waa imisa waa 5 this is the simplest form
كوادي أو جيدة ويا كان واسي ودي كرام حان وران كراه حالك حدي تاي 1.2 هدان جتشب بدلنا هدان فراكشن بدلنا وانتا هدان جتشب طمان لقو بدلنا 1.3 قاسا سوان اغنى غنى يو 1.3333 وين غنى سا therefore مغا عين غنى سا 1.3333 ماشان ما تانا سوان اغنى غنى لها مركام حان استعمالينا سيدين هروس وبراني حان استعمالينا 1.3 dots اما 1.3 bar ويا او اه تري قاسي انو سوال الله وانا يو ويا انتا سينو كوية كايسينينا عشر كيني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.